حقي في قرنته كلا هرمرينتو قلنك وجد في سوق رؤها إلى سنها إنه وحي إلى يوم قلب أسد وقول جفت إن قولك اللي أي إهاد إن لغا هرمري قولك جيفك إلى سريرك سيدة أسباب تحكمك أي تلمام يا حقي في قرنته كلا هرمرينتو قلنك وجد في سوق رؤها إلى سنها إنه وحي إلى يوم قلب أسد وقول جفت مركا يكفل في مركا waxaan rabaa inaan galo xukunku waxaan tilmaamay inuu ka kooban yahay laba dariiq ama laba dariiq oo kusoo baxay hadalla la weydiiyey eedeysanaha ee maxkamaddu si kale u qaadatay iyo aragti garsoore marka waxaan rabaa aragtida garsoore inaan maxkamadda la wadaago la iina calaamadeeyo aragtiyadaha waxaan kasoo qaatay asbaabta mid midaan u sheegi doonaa لكن محاولة أسباب تلحاد قضبات سديدات سقالات طوانات كوم طوانات يسدح أسبابها سواء أسباب محكمة دقيقة وأركتين إن أي كل استين حكم كريم أيضا أنت فأيسو مرنا إيان يعني أقاري قوتي قوتنا أن لو بسوا من الوحكة أي هو ذي أسباب تقوه رئيس محكمة سوق هذا تلي وحاولة إن قلت بكتين ويلي waxaan rabaa marka hore inaan maxkamadda u muujiyo taleefanka la keenay xilligii maxkamadda gobolka aan ku jirnay qoraalkeenna waa kusoo baldhignay ma ahayn taleefanno loogu talagalay in maxkamadda la hor keeno xilliga 119 xeerka habka qaabka ku jiro sababtu waa maxay 114 waa ay kasoo dhammaatay cadeymihii iyo wixii ay soo gudbin lahaayeen qaanuunku wuxuu fasaxaa goobna wuu fasaxaa qaanuunku wuxuu u fasaxaa xilliga ay codsadaan oo ay maxkamadda ka codsadaan in ay keensan karaan cadeymo eeri maxkamadduna u ogolaato ayagu fursadaasi ay siinayso xeer ilaalinta 117 xeerka habka ciqaabta qaabkan rabaa marka hore inaan sheego gadaalna inaan la isticmaali karin waa inaan soo gudbin tan labaad mana nagu doomiyo waxa waaye maxkamadda uma eeyan arag inta 119 aan la gaarin uma eeyan arag in loo baahan yahay cadeymo dheeri kumana baraarujinin xafiiska xeer ilaalinta in uu la yimaado cadeymo dheeri sidaas darteed marka bataatan ballama isticmaalin 118 xeerka habka ciqaabta oo u fasaxaya maxkamadda naftirkeeda in ay weydiiso cadeymo inuu la yimaado dheeri midda xigta waxa waa midan gudoomiye baaris kuma qorna guriga wax laga keenay ama wax laga soo qaaday labo su'aalihii baaraha aan weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa goobta markii aad tagtay wax murmuujina ee aad ka soo qaaday ma jiray maya maxkamadda hoteelka kaga jawaabay way ka garaysan tahay si lagu keenay xaashida eeda ee la rabo inay xadiiso mawduuca dacwada kuma qorna taleefanno gubtay oo barbaarinjin ama markaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jira taasina ayadana waxaa waaye kursi jirka ah meel looga dhacay qaabka maxkamadda looga isticmaalay marka waxay noqotay qaabkii la rabay in loo maro kursi jirka ayaan darase waxaa lagu soo saaray xukun waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan facts ahaan ma loo isticmaali karaa dacwada ciqaabta ah ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinaayo fildembiyeed natiijadiisu ay tahay dib uigasha ma jirin murun la isku haystay oo lul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnin inay guriga joogtay way inuu qolkaasi dab ka dhacay way cadda marka haddii la soo qaado
waxa kaliya ay muujin lahaayeen inuu dabta. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه هاي 20 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش